إنا لله وإنا إليه راجعون أمباشدور أزهري أمباشدور أزهري وحولي هاي تاريخ نولاليد رنتي عجيبة ومدن حسد مدن هي إن وحلق قرار وحوها أمباشدوري أني بلين بوتنشنري ودرشة وصر يا أمباشدور جارو marka dawladda waa weyn oo dawladda waa weyn loo dirayo een sida Mareykanka iyo Ruushka iyo super powers ayuu ka soo shaqeeyay ee wuxuu ka soo qayb galay shirki dib u heshiis shirarkii dib u heshiisinta badnaa waxa gacantii midig xagga diblomaasiyadda iyo xagga siyaasadda iyo xagga dib u heshiisinta Allah uu naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland ahana madaxweynihii dawladda كمال جاركا فدرال كا عبد الله يوسف أحمد دين عيب بدن أيو كسو شقيي حتى وحو كشقيي سيدي بونتلان يا سومالان لسوس وكاني لها أو ما عرفتي خلاف كودح هي ما شاء الله قصار لها تلو يم بدن عن سوتشي دين بعشرة سومالان وسوتشي دين كخاصهان مدحويني هي الله نحرست عقال oo ku saabsanay arrimaha sool iyo sanaag oo ahayd wadadka waa diban yihiin ee dadna la isku qabsan karee dadku deegaanka la isku qabsan karee dawladdi Soomaalida markay dhacday ee dawladdi Soomaalidu markay heshay xurriyadeeda ama Soomaaliya xurriyadeeda heshay een xuduudihii hore istamaarku de waa dhamaadeen waxa soo haray xuduudihii qabaailka de qabiil meel degana inta la iska sheegto xog lagu ma haysan karo marka arrimaha noocaas ah oo maartay laga hadlay dadkan ayahooda in la weydiiyo ama loo daayo Puntland ay sirwadaag yihiin ama loo ogolaado hay'adaha adduunka oo caalamiga xagga gargaarka bini'aadamnimo inay gaarsiiyaan oo hata hadda Soomaaliland taa diidan tahay labada dhinacba laga taageero dhinaca Soomaaliland iyo dhinaca Puntland si dadkaas gargaarka bini'aadnimo u gaaro oo ay maaragtay waxyaalaha noocaas uu nagala shaqeeyay ambassador Azhari ambassador Azhari wuxuu markii dawladdii siyaad bare ee militariga ahayd dictatorka ahayd ay qabsatay meesha safiiradii loo yeeray buu ka mid ahaa oo xalana maaragtay jujub lagu geeyay dabadeedna markuu ka soo baxay waa la xiray aniga wuxuu tusay Azhari jeebadii lagu dhuftay nambaradii ka soo baxay ayuu i tusay oo weligood maaragtay haaro joogta noqonayaan suureyn marka nin saas ay tahay isagoo waxaa lagu soo sameeyey ay waxa uu tegay Abuja oo siyaad bare oo laaji ah oo xanuunsan uu tegay si uu cafis u weydiisto yacni aan cafinno waa ku cafi waa ku cafiyey yacni inuu cafiyo siyaad barre ayuu ugu tagay oo siyaad barre u qaadan waayey oo ilma ka soo duushay marka waxay ku tusaysaa bilaadnimadiisa iyo heerka uu ka joogo yacni dabeecadda ama maaragtay dadnimada iyo khuluqa wanaagsan yacni abuuritaanka wanaagsan oo qof ahaaneed wuxuu ka soo jeedaa dee reer caanah oo maaragtay Cumar al-Azhari wuxuu ahaa aqoonyahan aad iyo aad taariikh dheer ku leh dalka Itoobiya dowladdamada iyo Itoobiya oo dhan waa ninka maaragtay xayla salaase intuu u yeeri lahaa qasrigiisa ugu yeeri lahaa isaguo gurigiisa ugu tegi jiray Azhari masawiro badan baa jira adduunka aad ka helaysaan ninkaasoo dacas qaba oo macawis qaba oo shaati qaba oo okiyaalo qaba oo uu dul fadhiyo xayla salaase oo baa salaameen uu leeyahay iska warriyay caafimaad ka warriyay magaciiskii marka ninka saas u ahaa taariikhdaasna waa leeyahay allah uu naxariisto ambassador Azhari ilaahay maaragtay jannadii ha geeyo ummadda soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa dawladda Puntland madaxweynuhu waa hadlay twitterkiisu ku soo qoray tacsidaas dad badan oo kale waa soo tacsiyeeyeen xataa waxaa la soo saaray hay-ado badan oo ajnabi ah qoraalladay ka sameeyeen ninkii la xiray oo saa lagu sameeyey oo xabis galo oo hadda isagu u dagaalamaya in dad xabis laga sii daayo ayaa la soo qoray waagii dawladdii hore oo magaciiska iyo dib u heshiisiinta waxaa la yiri ninkii saa loo xiray oo hadda nabadoona ka warrama oo soomaalidii
dhaxdhaxadin iyo inay nabad ku waarsho marka Azhari lagama sheekeyn karo mar labaad baan maareeyay taxsi u soo jeedinay reerkii qaraabadii iyo reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan intee dowladood buu safiir ka noqday wuxuu san intaan ogahay anigu labaan xusuustaa laakiin kuwa kalena waa dhici karaan markii ugu dambeysay markii ambassadorkii wuxuu ahaa Washington inoo joogay Washington DC ambassadorkaas halkaa lageeyana caadi maaha wuxuu kaloo joogay Germany oo uu ka bilaabay diblomaasiyada halkaas uu ka bilaabay waxaan u malaynayaa inuu ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Bonn dabadeedna career buu halkaa ka sameeyey waxaase jidhay mishinno badan ama sadcaalo badan oo dowladda Soomaaliya soo ka walkii ah ayuu dowlal badan tagay nin aad u sadcaal badan buu ahaa nin khibradiisa la og yahay buu ahaa nin wuxuu ahaa dabeecadda reer galbeedka Soomaalida leh iyo sirxaynta iyo aamusnaanta wuxuu kaloo lahaa maamuus yaab leh oo aadan weligaa maaragtay nacayn wuxuu ahaa nin dadka wax qabta oo firfircoon aad iyo aad ugu hambalyeeya horta ambassador saas u ahaa.